madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa saaka ka dhoofay gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Ciqaal International Airport ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdiguna hoggaaminayo ayaa safar shaqo waxay ugu ambabaxeen dalka jamhuuriyadda Jabuuti kadib markii madaxweynuhu martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa jamhuuriyadda Jabuuti. Safarka shaqo ee madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo kooban qaadan doona, waxaana ku wehelinayay safarka madaxweynaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta Suleyman Yuusuf Cali Koore, iyo ganacsiga Maxamuud Saca Saajin. Khalid Fantastic Television Aerial, magaalada caasimadda Soomaaliland, Hargeysa. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.